الله نحرستي شنها كورابية وحا أسكرن عاصمتها هرقيسة لوغو سميي سلطان كجود إي بيلها سوماليلان مرحو سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله سلطان ديريه أو مالتي شريكو غيريودي عاصمتها هرقيسة شناسة مرحو سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله سلطان ديريه وحا كقب قلي مدحوناها جمهوريه دا سوماليلان مدن موسى بيحي عبدي هوغانكا قلياش شرعي دجنتا مدحدا أصحابتا السياسات بحضر دقنكا سياسيين أقوميهان قنعصته يوفودكا كلا سعودي دلالكا سوماليلان شارك اللقه ويمي دلالكا جمهوريه دا سوماليلان كقب قلكا آسكا قران اي عاسمد هرقيسة لوغو سميني سلطانكا قود اي بيلاها سوماليلان شعبويناها كوداقان عاسمد هرقيسة وما اي كلاهرين كقب قلكا شناسة سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله مدحوناها جمهورية سوماليلان مدن موسى بيح عبدي أي شعب سوماليلان كتعسيدي قريدة كتمي سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله وحنو مدحونه كورمي دوركي وكلها أدكينتا نبت قليدة إيه هرمركة قرنك جمهورية سوماليلان وحن موسى كورينا الله هون حريستو innagana alaahay dogado wana xariisto suldaanka maanta halkan waxa kale oo nagu ducayreyna inankiisi oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan isagana ilaahay ha barakeeyo ilaahay idinka waxaan uga rajaynayaa inaan qoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqeeyo isna noqon doona insha Allah sidii awowyaashii iyo ay ahayd tirsiintiisu ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu suldaan kana jannadii ka walaabiyo iyo wixii isla ka horreeyay ilaahay dambigeena ha dhaafo amiin kiwaadkeena allah ha dhaafo amiin ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba allah ay naga siiyo amiin dad iyo dunida waa allah ay noo barakeeyo amiin dalka allah ay noo barwaaqeeyo amiin dadkana ilaahay nabad iyo kalgacal iyo walaalnimo allah ku dhex beero amiin madaxda dhaqanka culimada diinta hoggaanka xisbiyada qaranka aqoonyahan mas'uuliyiin iyo mudan iyo wufud ka kala socday dalalka Soomaaliland jaarka la ah oo jinaasada dushida ka hadlay ayaa ka waramay taariikhda marxuus suldaan maxamed suldaan abdul qadir suldaan abdullahi waxaanay ku dheeraadeen doorka uu suldaanku ku lahaa taabagalka qaranka Soomaaliland iyo hoggaaminta arrimaha dhaqanka ee bulshada ku hadasha afka Soomaaliga yahay hadis shabaha ka waraabiyo suldaan maxamed suldaan abdul qadir suldaan abdullahi ee maanta joogno aaskiisi yahay hadis shabaha ka waraabiyo suldaanka cusub ee halka kale ku caleemay saaray ee maanta loo bedelay ee suldaan daawud suldaan maxamed suldaan abdul qadirna allah uu u dhigayo xilka aan maanta u cibaadanay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaan maxamed suldaan abdul qadir oo ahaa suldaan soomaaliyeed oo isagu shay oran jiray waxaan ahay suldaanka guud ee soomaaliyeed waxaan ilaahay leenahay ilaahay naxariis ergaan nahay oo ergada naga aqbalo suldaanka uu naxariiso shacabka soomaaliland iyo shacabka soomaaliyeed ee deegaanka soomaaliya etoobiya salaadiinta iyagu ka mid ahaa maanta waa aragtaa suldaan maxamed suldaan qaadir ayaa maanta maalintii noqotay almowtu xaq waa xaq in la dhimayo wada laba mariyo ilaahay samri iman naga siiyo waa suldaankii guud ee soomaaliland waxaa ka soo jeeda saldadii ugu daan weyneed ee reer soomaaliland iyo ka soo jeeda ilaahay jannada ka waraabiyo inaga samri iman naga siiyo inaga waxa weeyaan cibaadad ku qaadanaa waa xabaalo loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaad lagu qaato ilaahay inaga khaatumadeena hagaajiyo ilaahay khaatum wanaagsan siiyo ilaahay saa wanaagsan hayna siiyo subxaana wa tacaala kullu nafsin daa'iqatul maut suldaanka guud ee soomaaliland suldaan maxamed suldaan abdul qadir ilaahay ha naxariisto amiin ilaahay ha naxariisto amiin ilaahay dambigiisa ha dhaafo amiin ilaahay dambigiisa ha dhaafo amiin ilaahay jannatul firdaws ha geeyo amiin waxa ka tacsiideenaya qaranka soomaaliland caruurtiisi iyo xaasaskiisi dhammaan royska reer suldaan iyo shacabiga reer soomaalilandba ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo shacabka soomaaliland samriye imaana ka siiyo suldaanku suldaan weyn buu ahaa wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir waxa la caleemay saaray
oo uu la koobsaday sanadkii 1975kii ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay ha ka dhigo inta uu shafeeca qaado ilaahay inta uu jannada fardowso geeyay ilaahay ha ka dhigo dalkii guud ee Soomaaliland Sultan Maxamed Sultan Cabdulqaadir Sultan Cabdullaahi Sultan Diiriye oo iminka abaalahan lagu aasayo awoowayaashiisii ay ku aasan yihiin oo noqday Suldaanka afraad ee lagu aaso xukunta Hargeysa Sultan Maxamed Sultan Cabdulqaadir ilaahay jannooyinka fasiixa ilaahay ka waraabiyo ilaahay ummadda reer Soomaaliland sabri inaa Allah ka sii guud ahaan guudahanba Soomaaliland waxaa laga dareemay geerida Suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdullaahi oo lagu aasay xabaalaha Salaadiinta oo ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa Suldaan Daa'ud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaa xabaasha dusheeda loogu caleema saaray Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland waana wiilka curad ee marxuun Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdullaahi alla naxariistii jannaha ka waraabiye guddiga ka koobnashan iyo 20 ka markay dad awalba heegeen markay wax qiimeeyeen waxa ay qaateen ay isla qaateen in laga dhigo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ninkii bedelayay inanki